Conversation 38. Conversation 38. When do you go to bed? Gorma sarirt ada. When do you go gorma ada to bed sarirt? When do you go gorma ada to bed sarirt? When do you go to bed? When gorma do you go to bed? Atse hata. When do you sleep? Go to bed means sleep. Labadaas bixis ereyo la isku daray. Go to bed, when do you sleep? When do you sleep? Gorma sehata. When do you go to bed? Gorma sarirta tagtaa. At 9 o'clock, sagalka p.m. Gelinka damba. At 9 sagalka o'clock, saa p.m. Gelinka damba. Sagalka saa oo habeenki ah. Waa saddex saa habeenki. At 9 o'clock p.m. Where hagee do you go aada on holidays fasaxyada? Where do you go hagee aada on holidays fasaxyada hagee aada? Where do you go hagee aada on holidays fasaxyada? To the village beeraha. To the village beeraha in the countryside baadiyaha ku yaala. To the village beeraha in the countryside baadiyaha ku yaala. To the village beeraha in the countryside baadiyaha ku yaala. When gorma do you do aad qabataa your homework shaqa gurigaaga? When do you do gormat qabata ka shaqaysa your homework shaqa gurigaaga? When do you do gormat ka shaqaysa your homework shaqa gurigaaga? After the dinner ashada kadib. After kadib the dinner ashada. After kadib the dinner ashada kadib ayaan qabtaa. After the dinner ashada kadib.